mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa lagu hambalyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in bishan bisheeda kale lagu gaaro bashbash iyo barwaaq, isagoona sheegay in guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ay isgacan qabtaan oo mar walba is caawiyaan. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyada la mid ah u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka soconayaan barnaamijyo dib loogu soo celinayo bilicda wadooyinkaasi, siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Koona. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, halkaas oo kula kulmay shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir iyo ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan, kuwaasoo si wada jira shaqooyin isxilqaan uga waday goobaha uu kormeerka ku tagay gudoomiye Cumar Filish. Mid ka mid a ciidamadii howlaha isxilqaanka iyo bilic soo celinta ka waday Muqdisho ayaa uga mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalkiisa ku aadan soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan u taagannahay waajib, waxaa naga go-an dalkan horumarkiisa. Aad bay saaka farxad noogu tahay iyo dhiirigelin annagoo shaqada iyadii u taagan inuu noo yimaado naguna soo booqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, waanu u bixinay Cumar Faraj ama Cumar Qayr. Dhiirigelin bay noo tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxa aad noogu timid waa shaqada aan dalka iyo dadka u hayno. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in la aqbali doonin nadaafad darrida ka jirta qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, isla markaana maamul kasta lagula xisaabtamayo bilicda degmadiisa. waxaan sharaf noo ah inaan maantay la kulanno dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee isxilqaan oo runtii muujiya waxa dalkoodu uu ka mudan yahay. aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa ku garab taagannahay dadaalkooda sharaf dhiska ah. runtii waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo dhalaaliya caasimadooda, ku qora erayo wadaniyadeed ee qeyro leh ku qora. waxay wataan farshaxankooda, waa hal abuurayaal, waa dhinac kasta oo dalku u baahdo in laga gargaaro kuwa u taagan. haddii ay tahay dhinaca difaaca, waa kan dhinacayga bidixda taagan, sargaalkii isxilqaan ee u taagnaa difaaca. hadday tahay dhinaca sugidda nabadgelyada, dhinacayga midigta ah ayuu taagan yahay sargaalkii buluuska ahaa ee u taagnaa isaguna amniga gudaha. waxaa kaloo isaguna taagan sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. waxaa kaloo jira dhallinyarada gobolka Banaadir gabar ka socota, intaan keliya ma aha tiimku, in maqan ayaa jirta oo mar walba u taagan magaaladan lahaanshaheeda inay muujiyaan, lahaanshaha inay muujiyaan. runtii waxaan rajaynayaa kuwa qalbiga wanaagsan ee macnaha dalkoodu leeyahay garanaya, ee waajibka ka saaran garanaya, inay tusaale wanaagsan u noqdaan, isla markaas ay u caqli celiyaan si muuqaal ah ama faham ah ay ugu caqli celiyaan kuwa aan garanayn qiimaha caasimadoodu ay leedahay, qiimaha dalkoodu uu leeyahay, oo ay waxba la ahayn meesha maantay loo dhisay isaga inuu berrito dab qabadsiiyo ama burburiyo ayan waxba la ahayn. runtii waa garaad xumo, runtii waa aqoonyaro, laakiin aqoonyaradu ma aha
wax lagu dhasho looma dhasho aqoonta laguma dhasho qof kasta oo adduunkan jooga marka uu wax barto ayuu ogaan doonaa yacni macnaha horumarku uu leeyahay ogaan doonaa waxa dadkiisa uu ka dhashay iyo dalkiisu ay ka mudan yihiin in loo turo dadka oo laga taxadiro inaan dhib ku dhicin oo nafta loo huro ayay u taagan yihiin dhallinyaradani waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen haddii aan nahay bulshada soomaaliyeed qof xil haya iyo qof aan xil haynba inaan garashadan ay garteen isugu wada tegi doonno annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa shacabka Islaamka gaar ahaan shacabka Soomaaliland ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Fidriga. Cabdirashiid Cabdaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa dhambaal hambalye ah u diray dhammaanba ummadda Islaamka gaar ahaana shacabka Soomaaliland maalinta Ciidul Fidrida oo ku beegan maalinta berriya. Sida la filayo, berrita waxaan filayaa inay ciid noqoto Ciidul Fidri. Ilaahay waa mahadleh dhimcooyinka badan caafimaadku ka kon yahay nabadda roobkiyo barwaaqada fadliga Ramadaan ilaahay waa ku mahadleh waxaan dhammaan hambalyo iyo salaam u dirayaa ummadda islaamka meel ay joogtaba gaar ahaan ummadda Soomaaliland gudo iyo dibad waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo waxaan ilaahay ugu rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan oo ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo iyo horumar Ramadaantu waxay ku soo hayaad sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah dalkuna nabad yahay Madaxweyne Muuse Biixe Cabdi sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabweynaha Soomaaliland oo ugu baaqaynaya adkeeyaha nabadgelyada maalmaha waaweyn ee Soomaaliland ku soo foodle Rabaanta waxay noogu xiga ooyana soo socota 17-kii May oo maalintii qaranimada ah oo shan cisho ka dambayd noqotay haddii Alla yidhaahdo waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 21-ka May bisheen ku jiro arrimahaasa isugu daba yaala waxaa kusii xiga 26-kii June waxa weeyaan arrimahooda muhiima dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida waa ilaahay mahadii intaas ku xigtaa si ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogiya ay noogu qabsoomaan nabad qof wal oo muwaadina oo Soomaaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa nabadiisa dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruurtiisa ku ciidaan Soomaaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeena nabadeena walaalsinimadeena maalmaha ciida tan fidriga ta 18-ka ta doorashada ta 16-ka June oo isku wada xiga xarunka COVID 19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa ilaahay naxariis jinaa ka horeeyo dad badanna inaga dilay oo dad badanna ku dhinteen in badanna oo dhibaatooyin caafimaad u geystay isagana ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu inaga dulqaado oo caafimaad inagu bedelo hadda sidii hore uu ka saaran yahay hoos buu u socdaa isagana ilaahay inaga kaxeeyo waxaan ku soo koobayaa hambalyo ilaahay nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ha inoogu wado
سنت كاس سنت كيس سنة هرمارتن كبلارن يبروا واقع نقارسيو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيس بنام بحلو قصو هرجي دو ورادي يهودا يكوه سفلسطينيين تايا كدا عي مغالادة كيب تاون الدالكا كونفرا أفريكا حسن كافي محمد سيرايا وركن إنو صادري بنام بحياشاني او وطاي بورار كدانا اسرائيل ايا سعود نير كوسو مراي جدد كواوين اي مغالادة كيب تاون اي دالكاري كوفر افريكا وحا اينا كودا واقعين اسرائيل هاد نعضو فلسطين حرو دو فلسطين او آن حرا خاين وا كوفر افريكا او آن حرا خاين اي ارا يكالي ديباد بحياشاني او وجيدو دو اي كموقتاي مروغو اي سيدا اي اوغا حنجيهين وقماتك يهودو اي كو هايسو دادك رير فلسطين اي كو حد قدوبك قوبتا براكيسان مسجدك الاقصى اي اوغو دنبين سوغو يمي دير دهوري اي اقل كبارلمانك دالكاني كوفر افريكا هالكاسي او هادالا عمبارينا هايك جيدين مدحدا مسلمين تا دالكا حبنك سعودة اي حزبية دا دالكا كوفر افريكا قار كميدا مسوليين تا بارلمانك iyo waliba ardayda ka socotay dalka ee koonfur afrika assalamu alaikum very good morning to all our brothers and sisters out here I'm overwhelmed with emotion here today Seeing our brothers and sisters come here in large numbers, irrespective of your race, your religion, but you've come here in support of the Palestinian people whose rights are being violated for decades while the international community sits back and does very little or nothing about it. Party, and alhamdulillah, I know many of my brothers and sisters out there, and as Al Jamaa Party, we condemn the actions of the Zionist, the murder of women, of children, of our brothers and of our sisters. We cannot condone it. And for anyone to condone these actions, they are not of us. We will not partake on these actions. We will not support these actions. We are tired of lip service. How many times have we stood here? How many times have we marched? It is time that our government does something about this. Yeah. Enough is enough! Down with Zionist Israel! Down! Yeah. Freedom to Palestine! Yeah. Freedom to our brothers and sisters! Amanda! Amanda! Viva Palestine, viva! Viva! Viva Palestine, viva! Viva! Panzi with the apartheid, Israel. Panzi! Panzi, Amasela, say Israel. Panzi! Comrades, Assalamu alaikum. We stand here in front of you as the United Democratic Movement in solidarity with the people of Palestine and against the apartheid, Israel. And the killing of innocent civilians and people of Israel. We are here to say that we have to work together, all of us as a collective, to ensure freedom in our lifetime for the people of Israel, of Palestine. Ugu dambeyn Soomaalida ka soo qayb gashay barnaamijkaasi ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu Cabdi Fitaah Maxamuud waxaan halkaan u imid inaan muujiyo shucuurteeda oo ku aadan Israa'iil waxay ku haaso walaaleen Falastiiniyaan dhowr mar oo horaan meeshan isugu nimid maanta waxaan rajaynaynaa tii ugu dambeysay inay noqoto Israa'iilna aragto inaan ka soo horjeedno gumaadka ku hayaan walaaleen Falastiin marka waxaan leenahay waxaan u rajaynaynaa walaaleen inay guul iyo gobnimo ku helaan waddankooda aniga oo degan waddanka aan joogo waddanka South Africa gaar ahaan magaalada Cape Town waxa maanta u banaanbaxaynaa walaaleen Falastiin oo Israa'iil ku hayso xasuuq binaadnimo caruurtooda laynayso habeen walba oo bisha barakeysa Ramadaan ay maanta ku eegtahay banaanbaxani oo ahaa mid looga soo horjeedo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaana isugu soo baxay
kumanaan muslimiina iyo dadka u dhashay dalkani Koonfur Afrika oo ka caraysna duqeymaha iyo weerarada lagu hayo dadka reer Falastiin. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town. Musharaxiinta kala Cabdicasiis Cabdullaah Dhooma, Dhooma Gaab iyo Barqad Maxamed Hurre u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa soo gabagabeeyay tartan ciyaareed Sacuudiga bisha barakeysan ee Ramadaan kaas oo ka qayb galeen 10 kooxood. Wariyaheena Cabdiraxmaan Umar ayaa soo diray warkan. Tartan ciyaareedkan oo Sacuudiga bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaasina ay ka qayb galeen 10 kooxood ayaa habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyay garoonka Bushaabi Stadium ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan waxaa maal geliyay murashaxiinta kala ah Cabdicasiis Cabdullaah Dhooma Gaab oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Barqad Maxamed Hurre oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee wadani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qabaqaabisay tartankan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartoydii kooxii ka qayb galay tartan ciyaareedkan Sacuudiga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona u mahad celiyay murashaxiintani soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan ay ka qayb galeen 10 kooxood. gaar ahaan kooxii koobka qaaday, waxaan halkan si gaar ugu mahadcelinay xildhibaanka oo dhalinyarada ay garab istaagay. Waxaan halkan dhalinyarada uga baaqaya inay xildhibaanka ka warhayaan oo dhibaan dhalinyarada daa'ira oo hiigsanaya kuraasada mid ka mid a deegaanka. Ilaahay mahadiska leh, mar labaad waxaan mahadcelinaa xildhibaanka tartankan ka koobnaa 10 kooxood ka socday garoonka Bushaabi Stadium. waxaa weeye inaad dhiirigeliso dhalinta oo adigoon xilba qaban in dhalinta garab istaagtadu muujiso taageero oo waxaad lagu farxo. waanu soo dhaweynaa xildhibaan mar labaad iyo mar saddexaad oo tartankaas iyo saad dhalinyarta u dhiirigelisay, waxaanana ku leenahay waad mahadsan tahay xildhibaan. aad iyo aad baad mahadsan tahay tartankaa kula xilban leh ee Sacuudiga muddada dheer aad noo qabatay. aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. waayirnimo hadduu ilaahay na gaarsiiyo, waana isku guulaysteysaa hadduu ilaahay na gaarsiiyo. insha allah tartankan kula xilban leh aad noo qabatayna waa kaaga mahad celinaa. waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay marka koowaad iyo marka labaadba sidaad noo garab istaagtayna annaguna waan kuu garab istaagnaa, hiidyahoona waan kuu garab istaagnaa, codkana waa naga diyaar. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdicasiis Cabdullaah Dhooma Gaab, isagoona sheegay inuu sii wadi doono dadaalada horumarineed iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada. koobka waxaan bilownay Ramadaan awalkeedii, caawaynu joognaa habeenkii final kaabkii. kubaddu waa barcad iyo barmadow, kooxun baa qaadaysay. marka waan u hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday, kuwa laga qaadayna waxaan leeyahay hambal iyo iyaga laftirkooda oo dadaasheen. runtii sportigu waxa weeye waa isdhexgalka bulshadu qayb weyn ka yahay. waxaan ku dadaali doonaa insha allahu inaanay noqon doonin markii koowaad aan ka qayb qaato inaan dhalinyarta u furo wareegyo noocana. insha allahu hadduu alle inagu guuleeyana waxaanu ka qayb qaadan doonaa in garoomo waaweyn iyo meelo badan oo kubadda lagu ciyaaro oo aynu sportiga dhiirigelino kaalinta koowaad aynu ka dhigno laygu guuleeyo. waxaan ahay garabkiina aan ahay sportiga si gaar ah. ugu dambeyntii waxaa halkaasi bilado iyo sidoo kale koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii koobka qaaday iyo sidoo kale ciyaartoydii ka qayb qaatay tartan ciyaareedkan Sacuudiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco. shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa maalmahan diyaar garow xoogan waxay ugu jireen munaasabadda ciidulfitriga. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti. lamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan ilaahay ina siiyey isaga ku abaalle. iyadoo lagu jiro maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, dadkuna ay diyaar garow ballaaran ugu jiraan soo dhoweynta munaasabadda ciidulfitriga, ayaa waxaan soo dhex marnay qaar ka mid a suuqyada laga dukaameysto ee magaalada Jabuuti.
وحانا صوين دين دين سيدا دادوينها رير جبوتي اي اوغو ديار قروبيان عيدو الفتري دا سوغيا دا كالدوان لغا دوكاميستو ودنك جبوتي اي اهكوا آدو عمران يدو دادكونا اي ايبسانيان وحيابها كالدوان سوغيا دا سو لغو ايبيو garahan dharka oo ah waxyaabaha lagu iibsiga badan yahay waqtigan la joogo si gaar ah dharka caruurta si farxad loo dareensiyo maalintaasii lagu jiro munaasabada Ciidul Fidriga hadaba waxaan wax ka weydiinay diyaar garowgaasi munaasabada Ciidul Fidriga qaar ka mid ah dadka wax ku iibiya suuqyada kala duwan ee wadanka Djibouti magacay waa maxamed barxad marka suuq waa ciid oo aniga arkay alxamdulillaah diyaar garowga si fiican baa loogu diyaar garowga caawa dadku suuq waa buuq subax sabay amdu insha Allah dii la ilaaho aan alhamdulillah wiya waad mubarak waxa dadku si fiican biibsanaya aniga arkay aan tukanada way buuxaan oo la buuxay aan ciyaalka inamada dhalinyarada gabi si fiican bay ciidiyaan dharka si fiican biibsanaya magacayga waxa la ilaahay nuur rabli ahmed suuq aad iyo aad iyo aad buu camray yahay aad iyo aad u fiican yahay ramadaan tani mid ilaahay uu barwaaqiyay bay ahayd oo qabow iyo raaxo iyo roob noogu dhalatay ciiduna dadku si tartiib ah ayay u ciidayaan markii hore caawa ayaa lagu talagalay inay ciid noqoto ayaa lagu talagalay saadaasho sida imanka muuqataa waxay u badan tahay inay dib u dhacdo ciidii ay caawa rabadaan tahay sidaana soddonkii aan ku buuxinayno suuqna oo sidaa u sii xamirnaanaya ilaahay hadduu ilaaho ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu lagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan dadka reer Djiboutina waa salaamayaa adeecadda ay wareysanaysana waan salaamayaa dharka ciyaalka ayaa ugu badan iyo hablaha iyo inamada aduu dharka ciyaalka ayaa aad iyo aad u socda oo si fiican loo iibsadaa Yunus meeshaan aad joogtaa waa xagee waa suuqi suuqa maxaa ka soo doontay dhar ciid ay iibsanaa ma iibsataa dharka ciidda ma iibsataa ma iibsadee waxa ay maan garankii oo kabay oo imiga si iibsanaa ma ay ka warran ma faraxsanta ha munaasabadan Ciidul Fidriga ayaa ah mid ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee sanadlaha ah ee si isku mid ah looga xuso dunida Islaamka Ahmed Abdi Karim Maxamed Universal TV Djibouti halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho markan akhbaaraadka dibadda weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza oo sii xoogaystay ku dhawaad 40 qof ayaa ku dhintay weerar Israa'iil ay weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo sidoo kale rabshada ka dhacay Qudus iyadoo Hamas iyo ciidamada Israa'iil ay gantaalo isweydaarsadeen waxana arbacada maanta u muuqday dagaalka mid aad u sii xoogaysanayay Israa'iil ayaa qaaday wareeg cusub oo weerar dhanka cirka ah oo laga fuliyay marinka Gaza aroortii hore ee saaka waxana bartilmaameedsadeen saldhigyada booliska ee ammaanka iyo sidoo kale dhismo dhowr dabaq ka kooban oo ay dad rayday deganaayeen iyo dhismayaal xafiisyada weeraradaasi ayaa burbur xoogan waxa uu ka soo gaaray dhismaha xafiisyada hase yeeshee qofna kuma jirin dhismaha xilligii la duqeynayo sidoo kale weeraradii kan ka horreeyay talaadadii shalay dhacay ayaa dhulka dhigay dhismo dhowr dabaq ah ka koobnaa oo ay deganaayeen ama deegaanba ahaa kuwaas oo ku yaalay Tel Aviv waxaana duqeymo culus ay u geysteen ama u geystaba ururka Hamas dhinaca kale shan qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay gantaal Hamas ay ku tuureen Tel Aviv waxaana Hamas ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah maamulka Yuhuuda gudaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii caalamku aad si toos ah ula socoteen TV-ga Universal Studio ah magaalada Muqdisho warka xidila socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh intaynu ku kulmi doono warkan xiga sidaas iyo ciid mubaarak